أنت أي نقطة قبيلة دي إرما ورابسنا دي أنا يكون نوتش وها عدي الموقف هذا سياسة راح عدي يناها عدي الموقف هذا إيه كما كان تلو لكن واحد إلا ودي إن عاد كنتم كنتم تهاي بشر رمضان وربا برتمه هذه أي نكتشر أو عاوة وحال شن يطلع إنه تهاي من أمرنا يا إلى هاي وحي يا رب عام الله نفسنا هاي نجا أقبله واحد دنبه إن شاء الله هو نسمين دوننا الله هاي نجا أقبله ومد المسلمين تاع دمان إن شاء الله إلى هاي حكا أقبله أعماش ونكسن كوي إلى هاي وجود من دافنا ربنا يهكديكو قرهان ومد الصوماليات دعوة بدن بأسكت شرا وعبر رمضان خير كذا وضطاع إلهي وحكرة جينيا وحي دبا الصومالي كدح شرا إلهي إنو سوق بقبيه أو كده وكوي وقدم بيسي أو دبا الصومالي كدح دعا إلهي ساسان كبرية ربي إنت أكدب وحربا إنا أنكاه الله هذا المانتا سوشيال ميديا ها ورهيجي أو كسو ياري رئيس الوزراء كحجين كا دولة الفدرال كا الصومالية مدن صالح هذا الكامر كا دور قضب بان اسكتو تاجي دونا أو كوبان أنا يقام كفدانين لكن واحد ربا إن كهر مريو بل واحد كتشرة أما إيشو كتاجن قبل كصوب قارهان مقارنة الله سبحانه وتعالى مقارنة ماذا حضر قبل كاس أن أرنتاس وحا في عن هرطة وحا سيدة أوي هاي إن لو فهمه هل كا وحا وحا يالا لبن مبدأ وحا لقود دير ريانا ولبدا مبدأ مبدأ صومالي أو دنبا قبطه عدي إسكا ساري سايدو إذا شيء دونت أورن دونت أنا أقول من يوم مرة من قبل مبدأ صومالي أورن مي وحي قبطان من نمو ومبدأ أس مت مبدأ الله بعد الله قد الله قد قال لهم يا وحوي وقوني وقاسي وآي ربطه شمريدة اسمك عودي إسمالي لان مركه وحى اسوي دين له صومالي من نمو حقيبي كتشوكتا حقيبي كتشوكتا دين الصومال ناي من نمو ووحي وقال السنة وينو هاي سنة الصومالي هاد دين ناي إنا ينو هاسو حفير إنو ومينا آد اللي تا أو هاسي عين وحكا إغنو وقبيل إيا وحا لمتكا وحا يغرق روح بدن إنا ينو ميل سرك لانغو سنو أما عين وحكا فير إنو محاي تاي ور من نمو وادوك تين قبل السول إيا سنة وبريج كي اسكو حري صومالي أنت صومالي بدل ما فهم سنة حتى حلقي ما ضحى قار كده يعني فهم سنين وبريج كا سو هي صومالي كرجع هذا الوضع قبل أوكي دت كا كده قال لما هي هوش كشرتها هي دت كا كدير ريا مبدأ من نمضة ومضة صومالية شقادة أي هيان ميانة هاي شقادي صومالي أرد مرهيت وسؤال ميانا هين شقدي الدولة الصومالية الله إدمضي أو الدولة الصومالية المسؤولية أقوى إنه إلى ضحي أرتوح وحفي عن إن وحسف في عن لو فهمه ما رضى يصير ضحي واللي بدأ مبدأ إسهايا أنا جو حير قروح بدن إنه إنه مبدأ من نمضى وان قبى الصومالي أو من نبي قبته عدي إيدو إسك ساريسا أو هو سحو يجيسا أو قبيل يشيكا أدو اللي دتور رقيسا إيدو قضيسا iyada u taala laakiin Soomaali oo dhan waxaan aaminsanahay wixii doonaysa waa midnimo qof kasto maad Soomaaliya loo wadiyo leeyado midnimo iyo kala go' ka rabta midnimo buu oranaya marka Soomaaliyeey waa inaan fahamnaa halka waxa ka jira inay tahay midnimadii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo ama sharaftii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo waa in sida loo fahmo horta mabda'a inta waan ka hormarinaya okay مرضي ساتهاي وحال ياب أو عجيبة دولة دي الصومالية أحل صارنيت أما أمدو أي أدورتي من نمدى أمدى الصومالية إن أي إيضو مانتا أي استاكتو ودتهن ودتهن استاكتو
waxaan saawleeyahay aan ma moogid dawladdu inay mowqifkeedii cadeysay oo uliba mudane madaxweyne xasan sheekho mowqifkiisa cadeeyay oo uu markuu mareekan joogay cadeeyay oo Soomaaliya markuu joogay cadeeyay isagoo aan wax gabasho lahayn waa taas ma moogi waxaan kala moogeyn dawladdu xukuumadu intay fariisatay inay iyaduna ay mowqifkeeda ku aadan ay ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha mataleysa go'aankoodii ku hadashay laakiin miyaan dadku ka shakin karin ama miyaanay wada tuhun ahayn in mas-uulkii labaad ee xukuumadu uu yiraahdo dadkii midnimada ku dirirayay oo ku dagaalamayay oo midnimada Soomaaliyeed ilaalinayay uu duro ama wax ka sheego ama uu yiraahdo ama uu nasaho oo bar yeero maamulka goosadka ee Soomaaliland miyaanay wada tuhun noqonayn miyaanay u baahnayn arintaasi dawladdu inay dib ugu noqoto haddii ay dawladdu mas-uuliyadeeda dareensan tahay ah shayga koowaad ee dadkan iyo dalkan ay u ilaalinaysaa marka diinta laga yimaado inay midnimada tahay ummadda Soomaaliyeed waayo mas-uulku wuxuu ka hadlay wuxuu sheegay dagaalka laascaanood ka dhacay inay failure-kooda ay yihiin ama dadka sababta ah inay yihiin isimada dhaqanka waan arkay inuu ku gafay okay taas marka aan istaago marka wuxuu yiri waa failure siyaasadeed ma waxa failure ah Soomaaliye idinkaan idin weydiiya laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay dumarkii carruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashii ka madaxa lagala dhacay ma mas-uuliyiinta Soomaaliland ee waxaa sameynaysay baa failure ah mise waxaa failure ah isimada dhaqanka ee ilaahay hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo markasta ay hadlaan leh annagu Soomaali ka goymayno waxaanu ilaalinaynaa waa midnimada ummadda Soomaaliyeed ma waxaa failure ah siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta Soomaaliland ee ma ilaa iyo maanta oo ay laba bilood ku dhowdhowdahay la dhacay madaafiicida BM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midka ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku leenayo ku diminaya mise waxa failure ah dhaqan kale war midnimaanu doonayna war haddaad go'aysaan in la go'imayno ma waxa failure ah ninka shalay wuxuu dawladdii Soomaaliyeed ku duminayay oo kula dirirayay oo ahayd oo ka cabanayay isagu maanta sameynaya miya failure ah mise waxa failure ah isimada war midnimaanu doonaynaa midnimada Soomaaliyeed war waxaan la ku dirayaa waa guryaha iyo geedaha war waxaan la ku dirayaa waa dadkooda isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda dadkoodii oo dhashay ka yeesu madaxa laga dhacay bay arkeen inay u damqadaan oo yiraahdaan madaxa kor u qaada oo midnimada Soomaaliyeed difaaca anuu inay ku saxsan yihiin ma qaba failure maaha cidda failure kaana way muuqataa waxa markay isweydiinta la waxay tahay dawladdu marka mas-uuliyiinteedii sidaa u hadasho miyaan looga shakin karin midnimadii laftigeedu inay wax yeelayso miyaan looga shakin karin wada tuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaarsiinayso waxaan qabaa anigu dawladdan aan ku codsanaynaa mas-uulka hadda mas-uul saaran maaha waa mas-uulka labaad ee xukuumadda hadday afkaarta la qabto oo fakarka dawladdu uu ka yahayna dee dawladdu waa hadday ku aamustaa oo ay u yiri saalax ra-iisul wasaare ku-xigeenku haddii aan mowqifkeedu ka ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda tuhunka galay waa inay dib u caddaysaa saalaxna waxaan leeyahay saalaxow waxaan maqri jiray fiqi tolkii kama jirna tago fiqi tolkii kama jirna tago laakiin waxaad ilowday inaad konton konton tahay
oo kontona xaq tahay kontona xaq tahay waxaad ilowday mas'uuliyadda aad ku fadhidid oo ah tii ummada Soomaaliyeed ee ku xakowaad midnimadaha iyo calanka aad hoos fadhidid oo kii Soomaaliyeedu buluug aha oo ka dadkan lagu leenaya maxaad u qaadateen lagu leenaya inta aad waad ilowday wax ka xog weyn baa ku jiitay waxaan leeyahay oo inta aan ku darayaa kaftana dawladdu mowqifkeeda ha cadeyso hadii arintu ay noqotay qabyaalad iyo irmaan waraabsina tiyana ku noo jooga ha cadeeyeen mowqifkooda si asal ah u cadeeyay tiyana ha cadeeyeen mowqifkooda taa inta aan kaga tagaya waxaan kaloo ka hadlayaa gafka loo geystay dhaqanka dhaqanka madooyinkii dambe oo laas aanu dhibaatadu ka socotayba waxay ahayd wax caada ah in dhaqanka goboladaas la aflagaadeeyo mar la yiraahdo waa argagixiso mar la yiraahdo waa jabhad mar la yiraahdo waa dagaal ogeyaal marba wax lagu sheego cidda wax ka sheegaysana waxay ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasiyiinteeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo kull iyo shacabkeedaba qayb ka mid ah wixii allaha u naxariiftay mooyaane tanna waxaan u qaadanaynaa inay tii uun daba joogto iyadii inay daba joogto baan u qaadanaynaa dhaqankana waa ka raali gelinaynaa waxaan leenahay waxa idinku dhacaya waxa aad doonaysaan baa ka weyn oo ah midnimo ummadda Soomaaliyeed tan wada raadinaynaa waa taa tan hore u raadinaynaa waa taa gobolladana waad ogeydeen mudda waxa khasab ah in la yiraahdo wax khasab baan idinku jaraynaa inala go'a Soomaalidiin nala noqdo iyo noqon mayno hadda koor gobol sanaad shaqo badan iyo hawl badan baan naga raacday intaan aan gudoomiye ahaa shaqooyin badan oo ka qabtay baa jirtay waxa jirtay inaan ciidamo badan oo mushahar qaadanayay oo ay sheeganeysay jamhuuriyaddu aan waxa weeye ka soo saaray oo aanu fikirka midnimada u soo saaray oo ilaa 2500 oo dhadhow gaaray waxa jiray gobolka Sanaag gudoomiye gobolka inaan tanaasuliyay oo ka tanaasulay mowqifka Soomaalidiidka shaqadan shaqo muddo soo socotay ayuun baahay laakiin tan waxay dheer tahay xabada dhacaysa iyo dhimashada ayay dheer tahay laakiin taa marka aan u dirreynana midnimo ahay tan maanta loo dirreeyana midnimada ummada Soomaaliyeed weeye war dowladay dadka shaqadii nahay oo difaacaya midnimada ummada Soomaaliyeed haddaydan garab istaagaynin oo aydan hiil iyo ho waxay idin ka baahan yihiin ba aydan isla garab istaagaynin billahi calaykum ka daaya maxay ahaydeenay aflagaadada iyo waxyaabaha idinka gaaraya oo dalqafka ka daaya waxa maanta idinla gudboonay waa inaad hiil iyo hooba isla garab taagtaan midnimada ummada Soomaaliyeed difaaceeda haddii aydan taas samayna arintaasi waxay noqon doontaa taariikh waxaana dhici doonta Soomaaliya inay kala go'do oo bridge-kaasi go'o midnimada ummada Soomaaliyeedna meel fog laga dooni doono laga raadin doono laakiin maanta way dhowdahay dad u taagan baa jira dad u diraraya jira dad ay dhiiggooda ku talaalan tahay baa jira dad aan dawladdii mas'uuliyadda lahayd aan ahayn oo u diraraya baa jira arintaas dawladdu dib ha isugu noqoto wixii ka khaldamayna ha saxdo mowqifkeedana ha u cadeyso dadka taana intaas aan kaga tagaya waayo haddii shacabkeedu ka shakiyo dee oo midnimadu kala galo dawladda iyo shacabka wax badan baa inaga xumaanaya taana intaas aan kaga tagaya qodobkayga u dambeeya waxaan leeyahay waan ku gabagabeynayo waxaan la hadlayaa dadka degan goboladaas dadka gobolada degan muddo tiro badan oo waqti dheer ah ayay Soomaali midnimadeeda iyo sharafteeda iyo cizadeeda u dirirayaan af iyo adinba dhib badanna way ka soo gaadhay oo ta maanta taagani ay ugu dambayso waxaan leeyahay
كصبرا وحالي يرغن نمضو بل سويديو وحالي يرغن نمضو ومحايا وحالي يري وحوغارد عيار لك كسيئت كيسين مركا عرنتو لبقضو حوش مركا لبقضو ولا وضع عرس كلام حوغارد عيار لك كوات كيسي دو عدو قاتيد بل عيدا كا يبقى قولي سيمس وعلي يقولي مركا عقاهن لك كوات كينينا وعود بارضيينينا وأصبرينا وحاينو دوني نوم من مدى ومدى صوماليا دا. تاريخ دا أنا قري دونتا هدي الله ودري القرآن تاريخ دا أي أنا قري دونتا شعبك صوماليا دا وحليها شعبك صوماليا دا ومدى حكر وقادة لابد مبدأ يدري ريا ومن مدى صوماليا يقون يقوسي مدى حكر هلا وقادة ساسنا لو فهم أرنتا ميل آني شرين إيه قبيل إيه ميل هو سنة يالله دقل هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.